xildhibaan cabdikariin aadan cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta ansixiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerkaasi xildhibaanka oo arrimahan ka hadlayeen hadalladiisii waxaa ka mid ahaa horta marka koowaad waa salaamantihiin dhammaantiinba saxaafadda madaxa bannaan halkan isugu timi iyo dhammaan dadweynahayna daawanaya gaar ahaan arrintan waxaa aad u xiisaynaya waalidiinta soomaaliyeed gaar ahaan waalidiinta somalilan meel kasta ay joogaanba hadday waddanka joogaan gudihiisa magaalooyinka miyiga iyo qurbaha intaba xeerkan waa xeer bilow ah waa markii ugu horreysay ayaan filayaa ee xeer noociisa la soo saaro waxaana maanta ansixiyey golaha qaybtiisii wakiilada waxaa u hadhay xeerka sia u ogtihiinba iminka laba heer oo kale heerkii guurtida iyo heerkii madaxweynuhu inuu soo ansixiyo waxaan anigu isleeyahay shaqsi ahaan xeerka waxyaabo badan baa ka dhiman oo ay u baahan tahay in laga sii hagaajiyo wax badan oo wanaagsanna waa ay ku jiraan oo waa la qabtay waxaan filayaa inay guurtida ay qayb ka qaadan doonto ansixinta madaxweynuhuna ay iyaduna qiimo ku kordhin doonto insha allahu tacaala intaasan kusoo koobi xildhibaano ayaa diiday anigu qodobada intooda badanna waa ansixiyey qaar aan ka aamusina waa jireen qaar aan diidina waa jireen qaar aan isleeyahay in lagu daraabay ahayd ama sida loo qoray in laga bedelaabay ahaydna way jireen haddaan soo koobo xeerka qiimaha uu leeyahay horta waxa weeye xeerkani waa xeer loo dejiyey in uu ilaaliyo lagu barbaariyo lagu dhowro nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo fayaqabka caruurta mustaqbalka noqon doonta dadkii bedelaya jiilasha maanta jooga muddada dheer waxyaabaha maanta caalamka ugu muhiimsan ee waalidiinta muslimiinta gaar ahaan meel ay joogaanba ay aad iyo aad uga warwaraan waxaa ka mid a sharciyo badan oo caalamiya oo dadka muslimiinta ah dhib ku ah caqabad ku ah waalidnimadooda iyo inay caruurtooda ku koriyaan si waafaqsan dhaqankooda iyo diintooda arrimaha ugu warwarka badan kuwaas ayay ka mid yihiin waxaa kale oo jira waddankeenan saa wagtin dagaal baa ka dhacay dagaalkii ka dhacay waxa uu keenay in dadka ay kala qaxaan oo ay meel walba tagaan dadkiina ay qaataan sharciyo waddamo kale waddan kastaana waddanka kale uu ka sharci duwan yahay marka ay waalidiintu halkan la yimaadaan caruurtooda ee ay damcaan inay halkan kula noolaadaan haddii ay caruurtu sameeyaan wax cabasho ah waxa dhacda in laga daba yimaado oo si oo ee khilaafsan rabitaanka waalidka caruurta looga qaato sharcigeennuna waxa uu dhigayaa oo ay tahay dadkii somalilan joogay lixdankii dadka ka soo jeeda dhalasho kasta ay qaateen iyo meel kasta ay joogaan waddankan marka ay yimaadaan ay ku noolaadaan waddankan ay joogaan hadday waddankan ku sugan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dhalashadooda koowaad inay tahay waddankan sidaas waxa ay keenaysaa in waalidka iyo ilmaha haddii ay cido u qabto wax dacwada si kastaba ha ahaatee in arrintaa lagula macaamilo xeerarka iyo shuruucda waddankan iyo maxkamadaha dalkan isla markaana aanay habboonayn ama aanay sharci ahayn ama aanay xaq ahayn in ay dhacdo in waalid si khasab ah lagaga kaxeeyo waddankiisa ama ilmo si khasab ah lagaga kaxeeyo waddankiisa iyadoo waddankiisu amni uu yahay sharci uu leeyahay maxkamadana uu leeyahay arrinta ugu muhiimsan ay dad badani ka hadlayeen igalana soo hadleen arrintaasaa ka mid a arrinta labaad waxa weeye dadkeennu inta badan maaha dad waxbartay gaar ahaan waalidiintu waxma qoraan waxna ma akhriyaan qaar badan oo ka midi waxay jecel yihiin waxbarashada inay caruurtooda waxbarato oo aanay noqonin sidii ay iyagu waxbarasho u lahaayeen inay caruurtooda waxbarasho la aato marka waxay keentaa mararka qaarkood in la furo iskuullo ay madax ka yihiin dad aan aqoonin afka waddankan dhaqanka waddankan diinta waddankan iyo sida ay bulshadeennu u nooshahay midna aan fikrad fiican ka haysanin mararkaasoo kale iskuullada waxaa dhici karta in la geeyo caruur aad u yaryar oo aan weli af soomaaliga si fiican u baran in lagu barbaariyo markaa luqad kale af kale mararka qaarkood diin kale iyo dhaqan kale waxaanu soo jeedinaa aniga xildhibaano badan aanu ka mid nahay in shuruud looga dhigo iskuullada noocaas oo kale ah dadka maamulaya inay yihiin dad la dhaqana la diin ah la fahma la taariikha caruurta yaryar ay korinayaan oo ay markaa tahay ammaan in ilmahaasi ku koro wixii uu dhashay oo ah dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo taariikhda waddankiisa waa bedir maxiyuddiin xuseen bedir waaxa telefishinka caalamiga sm news t v hargeysa hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.